السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن ونكسن دا وضيال كسو دواد اخبارات كعالم كاوات كلا سعوتان وادن كتي في قضبة دا وركيه قاعد كو داوان دونتان ايا وحا كمي ده ريز الوزارة خيري او غاري قرعيل سوين اللوسو دوي شعبي سوابلي او صوفر تيكو اي طبان عرورة او اي الشباب افضوبتين خيري او سير رسميه او لو ريغي عيدا مدى اهل السنة والجماعة او لغو دريو عيدا كدولة فيدرالكا اي سوماليا انام بحوغن او لغو دي دناه هادل كي دوان كسو يري ريز الوزارة خيري او كو ادنا اندو سمريب لغو قبن يو قول نبادهد او قبي اهان با مامل كا قلمدك وحقرة جيسا اي كسو قيب غليان او كدع اي عدادو دولة مريكين كا او كو دواغدي غان علوس او اي كو تاقيري سو دولة فيدرالكا سوماليا واكما الدبلوماسي غهوريي حيسا دا او دحيسا كينيا يا سوماليا حوتيين تانا دا يورادو ايي كدو قيين قيبا كاترسان دالك السعودي عربيا واركي اوفيتسان دولة مريكين كا ايا واحا اي كو دواقضي غان علوس او اي كو تاقيريسو دولة فيدرالكا يا سوماليا دولة مريكين كا ايا شاعيساي ان اي ديب او بلابيسو تاقيرا دا ماليا ديت اي عيدان كحوغة دالك سوماليا ay seen jirtay kadib markii hay'adaha maaliyadda iyo dabagalka Mareykanka ay ku qanceen dib u habaynta lagu sameeyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Mareykanka iyo dawladda Soomaaliya ayaa joojiyay December 2017kii taageero dhanka mushaaraadka iyo saanada oo uu seen jiray ciidamada xooga dalka gaar ahaan kuwa ku sugan gobolada Shabeellooyinka iyadoo sabab looga dhigay musuqmaasuq baahsan oo ka jiray tirada ciidamada dhabta ah ee deegaankaasi ku sugan war qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qayb ahaan taageeradan dib loo fasaxay si loogu dhiso kalsoonida ay deeq bixiyaashu ku qabaan nidaamka isla xisaabtanka Soomaaliya dib u soo celinta kaalmadan waxay muujinaysaa kalsoonida ah in dawladda federaalka iyo ciidankeeda xooga ay sii wadaan kor u qaadista isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa lagu yiri qoraalka dawladda Soomaaliya ayaa soo gabagabeysay wajiga koobaad ee dib u habaynta ciidamada oo ka koobnaa diiwaangelin ciidamada loo sameeyay oo loo adeegsaday habka kaydinta xogta sirta ah taas oo lagu ogaaday in ka badan 9,000 oo magacyo been abuur ah ay ku jireen liisaskaasi sidoo kale xukuumadda ayaa nidaamka mushaar bixinta ciidamada u beddeshay xisaabta bangiyada halka markii hore ciidamada gacanta laga siin jiray dawladda ayaa todobaadkii hore ku dhawaaqday in wajiga labaad ay bilaabayso oo ku aadan dib u habaynta ciidamada xooga dalka waxaana ay sheegeen in ay ku guuleysteen wajiga koobaad oo ahaa mid muhiim u ahaa guud ahaanba Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu gaaray Gurceel halkaasii oo si weyn loogu soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen Gurceel iyadoona halkaasii si ballaaran loogu soo dhaweeyay wafdiga Ra'iisul Wasaaraha oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa halkaasii ku soo dhaweeyay boqolaal shacab ah iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Ra'iisul Wasaaraha ayaa markii halkaasii u tagay waxa uu la hadlay shacab badan kuwaasi oo uu sheegay ujeedka socdaalkiisa sidoo kale waxa uu uga warbixiyay ujeedka socdaalkiisa dhabta ah ee guulaha laga gaaray kulamadii uu degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb uu kula qaatay waxgaradka deegaanka Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxa aad ay ula dhaceen qaabka soo dhaweynta ah ee loo sameeyay qeyri oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay dadweynaha uu la hadlayay inay ka qayb qaataan dadaalada dib loogu dhisayo galmudug dhanka kale waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday degmada Mataban ee gobolka Hiiraan bartamaha Soomaaliya waxa uu ka dalbaday dhinacyada ku dagaalamaya inay si degdeg ah u joojiyaan colaada isla markaana wax waliba ay ku dhameeyaan wada hadal mudane Xasan Cali Khayre ayaa horay safar dhulka ah uga bixiyay Dhuusamareeb Cadaado Caabud Waaqxaraale iyo deegaano kale oo hoostaga galmudug iyadoona Gurceel ay ka mid tahay deegaanada booqashada uu ku tagay isla wararka Ra'iisul Wasaaraha Quseeya ayay inagu wada jirnaayay Ra'iisul Wasaaraha Khayre si rasmi ah ayuu ula wareegay ciidamada Ahlusunna oo ku biiraya dawladda federaalka Soomaaliya maamulka Ahlusunna wal Jamaaca ayaa si rasmi ah ciidamadooda ugu wareejiyay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay waxa aad loo hadalhayay in ciidamada Ahlusunna lagu wareejin doono dawladda federaalka Soomaaliya munaasabad kooban oo lagu wareejinayay ciidamadaasi ayaa lagu qabtay qaybta
كوب إيه اللبعتنات إيه عيدن كحوق قدالك الصوماليات أو كتا على الدولات كما قالت دو صمريب إيه عاصمة الدولة قبلات كجلمدوك وحالفد قوب جو كاها رئيس الوزارة الصومالية تلياش عيدن مدى حوق بوليس كأسلوبة يوم مدى حكومة جلمدوك شيخ محمد شاكر علي حسن رئيس الوزارة حسن علي خيري قدبت أيو أجي ديي دادكي هالكاسي كسوك ناسك وغمات عليي طلابادا أي قادتي أهل السنة والجماعة سيدوك الوحاو تلماميين عيدا مدى أي سوري جين لقرمين دونو إسلام ركانا أي هيلي دونان توابرو ديرادا أرنتن أي قيبكا أي شيز غارة أو أي كلاسيحدين حكومة دا سوماليا أي أوررك أهل السنة أي كبيري مامولك قلمدوك لو سمريب أو أي كسوك نايين عيدا مدى أي هاتن وحي كدن بيا وحاكوهل قلي دون عيدا مدى دولادا أي كوا مامولك قلمدوك أو اسكو دفع إسبدل كدعي ديغانك قلمدوك أو أه كوا عن الفلينين أي وحا يكسو آذيان حلي دوان أي دورشا كدع دون تقيبكا ترسن ديغان دا قلمدوك يدونا أي أمو قطو إن قل مذوك ولي حالة ديدا سياسيات أي سندقنين بنام بحوغن أو اللوغ ديدان يهي حادة لوان رئيس الوزارة قيري أو كشيغي مغالة دو سمريب أيا وحا أو كدعي عدادو وراركا نغسو غاريا مغالة عدادو أيا شيغيا إنو حال كاسي كبلو دي بنام بحوغن أو لوغ سوهر جيدي حادة لكي رئيس الوزارة قيري أو كغد واقعي دو سمريب أو أها إن مغالة داس أي كدعي سو دورشو ديبوشي سين تقل مذوك قسيسا بنام بحا او اح ميت سيوين لو سو اغا اسمي ايا وحا كاقيب قل ايا داد كان مقالة دا او ديا لقميت يدا ايا غان عصا تدا عدادو ديباد بحياش او سيتي بورر اي كو قرين هين اي ريو لد ديكو اه هادل كي او ريز الوزارة قير كشيغ اي دو سمريب كدي بيشيس ديح مري اهل السنة ايو ويلي باه دولة دا فيدرال كا سوماليا قار كميدا داد كي هالكا سي كسونا ايا وحا يشيغين ان اي تهي رئيس الوزارة حد قدب او اوغيستي قلمدوك وحانا لشيغي ان مرنبا ان لو دول قادن دونين سوكالي او دياشا ايا دولة دا فيدرال كا كو ايدي ان اي كبحدي بلان اي وادا قلين تاسيح او اي تهي ميت اي سن اقبالي كرين اسلامر كانا سي دا قو داقسيا بلان اي اوغور تغي دونان داد كا كهادلي بنام بحا ايا دولة دا اوغو باقي ان اي سي دك دا كاگا نقطو غو آن كا اي غارتي او اه ان دورشا دا اي شرك دي بوشي سين تا لبادو با اي كان عان دو سمريب تاسي و اي شيغي إن إيسان وحبك جرين وحانا أموغتا إن حالة دان أي حالة كالي أعولي السياسيتا كوسو كردين دونتو ديغانا دا قلمدوك وحانا موغتا إن دولة دا فيدرال كسوماليا أيسان ويلكو قوليسان إن أي حال رسمي آكينتو قودا هامبا ديغانا دا قلمدوك داد بادان أي اسوي دين يا حيسا دا سيحو ما نيسا إي كين إي سوماليا أود حيسا يا سر رسمي اه او قدن بيا هساها تي ورباهين تدالك كينيا اي مدى الصوماليا والسيابة كالدومن اي اقريان حكايا جوك تدي وزارة داري ماه ديبادة دالك كينيا كماو مچاريا ايا حيصد الصوماليا اي كينيا وحا وكوت المامي اني قارتي ماشي يوغو سريسي الساقونا دانك كالك هادلي اني جيران حي اذو ششاية او كاقيب قادان ايا ان حيصدن اي سيورتو كوا او شاقي ان قاركود اي ودامادا رير قلبيت كا فريو كليهين وحا او شاقي ان دولة دا فيدرال كا سوماليا اي لايدا هاي ساحيب عالمي اه او سي جوكتا اه او قتاقيريا سيدي كيس كا بدا يوغو قولي سن لحيد هادل كان وحا او لميدي هاي هادل كاليه او هري وغا سويري وزير كارمها ديبادة دالكا كينيا مونيكا جمع او كو ادنا ان اي دعوين دونان قار كاترسن هاي ادو اي شاكتاي ان اي فادي كوليهين ودامادا رير قلبيتكا وحانا كميدا ودامادا اي عرباو زي نوروي كوا او دعوة الرسمية اي كو قد بين دونان لانكا كالي وحا موقتاي ان قبيا هامبا اي دولة دا كينيا دي دن تحي ان محكمة دا اي سي جي اي حال رسمية اكا قارتو كيسكان يغونا شاكي ان اي حبون تحي ان سماليا اي كينيا اي ميل لحكو وضحادلان حالكا سيدو كالانا دولة دا فيدرال كا سوماليا اي دي دي سيدو كالي دولة دا سوماليا ايا او ييرتاي سفير كيدا مقالة دا نيروبي محمود ترسن يدولة شاقاي ان عرمال لحريرا وضاتشيو او مغدشو او قلابان دونو سيدو كالي دولة دا سوماليا ايا دوان وحاي او ييرتاي سفير كا دولة دا كينيا او جوغا مقالة دا مغدشو كاسي او سؤال لغا ويدييي حادل لغو قري برتا تويتر كا وزارة دا عرمال ديباد دا كينيا oo loogu aqoonsaday Soomaaliland in dal ahaan ay la macaamileysa Kenya iyadoona dawladda federaalka Soomaaliya talaabadaasi ay si weyn uga xumaatay kuna tilmaamtay inay tahay wax aan la aqbali karin oo xad gudub ku ah karaamada dhuleed iyo madaxbanaani ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya
Xuutiyiinta ayaa waxa ay dayuurado ku duqeeyeen garoon ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Maleeshiyaadka xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale duqeen culus ka geystay garoon dayuuradeed oo ku yaala gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta ayaa duqeeyay garoonka dayuuradaha ee magaalada Abha oo ku yaala koonfurta dalka Sacuudiga oo hoggaamiye u ah isbahaysi duulaan ku qaaday dalka Yemen oo ay awood ku leeyihiin xuutiyiinta xiriirka la leh Iran. Sida ay wakaaladaha wararka tabinayaan, 9 qof ayaa ku dhaawacmay duqeyntaas, waxayna dadka dhaawacmay u badnaayeen Sacuudiyaan. Ciidanka isbahaysiga Sacuudiga oo warbixin ka soo saaray duqeyntaas ayaa sheegay in 8 ka mid ah dadka dhaawacmay ay yihiin Sacuudiyaan, halka qofka kalena uu watay baasaboorka dalka India. Al-Masira oo ah telefishinka kooxda xuutiyiinta ayaa tabiyay in duqeyntaas ay qaadeen kooxdan isla markaana loo adeegsaday dayuurad aan duuliyo lahayn. Al-Masira oo ah telefishinka kooxda xuutiyiinta ayaa tabiyay in duqeyntaas ay qaadeen kooxdan isla markaana loo adeegsaday dayuuradaha aan duuliyo lahayn. Kooxda xuutiyiinta Yemen ayaa laba jibaaray weerarada ay kaga argudanayaan dalka Sacuudiga, waxayna asbuucyadii la soo dhaafay gantaalo iyo duqeymo toos ah ay ku qaadayeen qaybo ka tirsan dalka Sacuudiga. 3da bisha Juun, gantaal ay xuutiyiinta la beegsadeen isla garoonkan waxaa ku geeriyooday muwaadin u dhashay dalka Suuriya, halka 22 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowr sano dagaal iyo duqeymo ka wada gudaha dalka Yemen oo ay ku xoogan yihiin kooxdan, waxaana ay laayahay haatan u suurta galila in ay baabi'iso kooxdan oo hadda la soo baxday awood aad iyo aad u weyn. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowr sano dagaalo iyo duqeymo ka wada gudaha dalka Yemen oo ay ku xoogan yihiin kooxdan, waxaana ay laayahay haatan suurta galila in ay baabi'iso kooxdan oo hadda la soo baxday awood ay duqeymo kaga geysato gudaha Sacuudiga. Isbahaysiga Sacuudiga uu hoggaaminayo ee dagaalka ku qaaday dalka Yemen ayaa xasuuq u geystay shacab badan oo Yemeniin ah, waxaana dadka la laayay ka mid ah 100,000 oo caruur ah oo lagu duqeeyay xilli ay ku sugnaayeen guryahooda. Aqyaartana daawanaysa ay warkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV, waanaga intaa tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo.